munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay isla markaasina lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ayaa waxay ka dhacday hoolka wasaaraddaasi, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland, Jamaal Cabdi Muuse. Ugu horreyntiin waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqaalaha wasaaradda, geesiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland, Jamaal Cabdi Muuse. Waxaanu uga mahadnaqay shaqaalaha isagoo ku sifeeyay inay ahaayeen shaqaale hawlqabad wanaagsan. Wasaaradda shaqaalaheeda guud waxa weeye shanay toddobaadka shaqaalaha 3 iyo 10 waa A, 2 iyo 10 waa B, 7 waa C, 3 waa D. Tirada haweenka ee wasaaradda ka shaqeeya waa 3 iyo 20. Tirada ragga ee wasaaradda joogaana waa 3 iyo 10. Wasaaraddu waxay ka koobantahay 7 waaxood oo kala ah waaxda maamulka, waaxda dastuurka, waaxda qorsheynta, waaxda shaqaalaha, waaxda xiriirka gobollada iyo wacyigelinta, waaxda xalinta khilaafaadka, iyo waaxda xiriirka golayaasha. Shaqaalaha maanta halkan aynu ku abaalmarin doono tiradoodu waxay dhan tahay 12 qof oo shaqaala ah oo isugu jira darajooyinka kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Shaqaalaha sanadkan wasaaradda aynu dallacsiinay ee darajo beddelka loo sameeyay tiradoodu waxay dhan tahay 20 shaqaala ah oo runtii aan uga mahadnaqayno sida fiican ee hay'adda shaqaaluhu noogala shaqaysay, sidii dadka qof walba darajada ku habboon loo siin lahaa, iyadoo aan annaguna shuruudihii dhammaan loogu talagalay shaqaalahaas oo dhan aanu soo buuxinay. Shaqaale la abaalmarinayo dabcan waa xuquuq qofka shaqaaluhu leeyahay markuu wax wanaagsan qabto in lagu dhiirigeliyo. Hadalka wanaagsan iyo isku mahadnaq ayaa ka bilaabantaa. Waxaan idiin mahadnaqayaa muddadii sanadkeena wada shaqaynaynay, sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aad u gudateen shaqadiinna. Waxaa loo baahan yahay maanta inta ka dambaysana inaynu halka ka sii wadno. Waxaa laga yaabaa 10 qof ee maanta la abaalmariyey in sanadka dambena 10 qof oo kale ama in ka badan aynu abaalmarino. Waxay noqonaysaa kaalin lagu tartamo, kaalin waxay noqon doontaa joogto noqoto wasaaradda sanad walba laga sameeyo haddii la helaado. Waxay noqon doontaa mid ka mid a dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqo wanaagga shaqaaluhu la soo baxo. Geestoodana waxaa hadallada ku kala dambeeyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka waxaan leeyahay hambal iyo waan u hambalyeynayaa intaa loo soo xulay, waana la qiraynaa wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda wasiirka ugu horeeyo. Sistamkaygana waa gelaysaa, waa isaan hore u sheegay, mar kasta oo qofka ama abaalmarin ama anshaxmarin midba kaydoonta haysa la siiyo waxay qayb ka noqonaysaa rekoordkiisa human resource ka information systemka. Sistamkan u dhisaynay database-kayaga waa loo gelinayaa, hal koor baa qofka lagu dhufanayaa, waxaa soo baxaya dallacaadiisii, waxaa soo baxaya marka sistamka laga eego anshaxmarintiisii, waxaa soo baxaya abaalmarintiisii, waxaa soo baxaya shahaadooyinkiisii, waxaa soo baxaya xogtiisii oo dhan. Sidii hore maaho, markaa taa aad baan inaa isha ugu haysaan oo waa la tartamayaa, dadaal la sameeyo waa muhiim baan u arkaa iyada. Waxaanan leeyahay hambal iyo wasaaraddu maanta halka ay taagan tahay iyo shalay halkay ka soo dhaqaaqday waa laba aad u kala duwan. Waxay ku timid waa dadaal, waxay ku timid waa fikir iyo talada, waxay ku timid waa siyaasadda guud ee xukuumadda. Laakiin cidda garwadeenka markaa looga dhigay ee shaqada uu ku haboon yahay agaasimaha iyo guud ahaantii waad ku haboon tihiin, waxa weeyaan dadaalkun baa inoo waajiba, waxaynu u baahanay waxa weeyaan inaynu aada iyo aada u xoojino. Halkaynu maanta taagannahay waxa ka culus oo ka ballaaran halkayna sugaysay higsanayso shaqaaluhuna waxa weeyaan ruuxda iyo cidda qurxinaysa iyo meesha lagu eenay soo hiranayo. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay shaqaalaha wasaaraddan u leeyihiin qaranka. Sidaa mas-uuliyiinta iga horreysay ay tilmaameen, haddaynu inagu dastuurkii gacanta ku hayno oo waxa weeyaan xiriirkii golayaasha qaranka gacanta ku hayno, mas-uuliyaddayna sarani waa mid aad iyo aad runtii u ballaaran. Wixii la qabtay waxaan uga markhaati kacayaa shaqaale weynaha saamaxan ahaa qabtay oo aan loo kala harin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
shaqalahan ma aha mid 8 saacadood ama maxaa dhahay 5 saacadood shaqeeya oo gelinka hore kowda rawaxay barka balse waxaan idin sheegayaa in badan oo kamid ihi iyo intii loo baahdaaba waxa weeyaan waa dad gelinka dambe soo noqda oo markii ay hawlo jiraan iyo markii aanay jirinba waxa weeyaan ku gaara habeenkii saacadda dambe inagoo runtii sanadkii 2019 oo aad iyo aad loo shaqeeyay aynu isugu nimi isku day mahsuulkii ka soo baxay inaanu qayb inaga mid ah ku abaalmarino taa macnaheedu ma aha inay intan oo kaliya soo shaqeeyeen oo shaqadii adkayd ay soo qabanay qabteen balse runtii waxay ahayd shaqo dhamaan aan uga wada mahadcelinayo dhamaan bar shaqala weynaha sidii ay soo shaqeeyeen iyo sidii shaqada u qabteen waxaan mas'uuliyiinta ina la jooga runtii hortooda ka marqaati kacaya in shaqalahani uu yahay shaqalaha ul kara ah oo mas'uuliyadda iyo xilka uu u igmay yahay isa saara waxaan kale oo uga marqaati kacaya inay yihiin shaqale haba yaraate aanay dhexdooda ka jirin wax mushaakil ah oo waqti naga qaatay inaanu ama aanu yaani waqti gelinno ee ay yihiin dad gacmaha is haysta oo waxa weeyaan runtii taasina mid Ilaahay loogu mahdiyo oo si wanaagsan oo walaalnimada iyo wada jirka iyo wada shaqayntu ay runtii tahay mid miisaan leh ayaa la Ismaaciil Sam News TV Hargeysa.